muslimiinta badan waqtiyadani oo kale marka ay gaadho dabayaaqada bisha Shabcaan suuqyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa laga dareemay jiray diyaar garow xoogan oo la isugu diyaarinayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Hase yeeshee sanadkani waxa uu noqday mid ka duwan gabi ahaanba sanadihii hore, kaasi oo shucuubta Islaamka ee caalamka ay la daala dhacayaan xakamaynta xanuunka safmarka ee coronavirus. Suuqyada magaalada Hargeysa oo laga dareemay jiray diyaar garow xoogan ayaa sanadkan hoos u dhac badan ku yimi, taasoo sababay xanuunka COVID-19 ee sida daran ugu sii faafaya caalamka. Ganacsatada suuqyada magaalada oo aanu kuur galnay ayaa noo sheegay in diyaar garowga suuqa uu yahay mid aad u hooseeya. Waxaad dareemaysaa suuqa iyadoo khudraddii inoo soo goday roobka da-ay waddanku barwaaqo yahay ayna inoo soo gelayso bishii naxariista ahayd ee Ramadaan Kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan muslimiinta inaynu caafimaadkooda gaadhno. Haddii aan yaro taabto badeecadda suuqa iyo waxyaabihii loogu talagalay Ramadaantu way iska yaalaan, timirtu way taallaa. Intaan u warhayo maciishadii wax ku kordhay ma dareemayo, lama dareemayo. Wax waliba waa sidiisii. Caafimaad baynu ayaynu rajaynaynaa iyo bisha barakeysan oo inoo soo gasha. Kolley waa la dareemi karaa wadanku wuxuu kale wax waliba wuxuu leeyihiin. Haddana waxaad moodaa inaanan aad u dareemin inagu ka wada lahaan. Suuqa cidib ma socod badna intii imika xanuunkan la sheegay. Dadku way cabsoonayeen oo guryaha ku jiraan. Marka waxaad arkaysaa maanta oo dhan in shan qof aanay ka adeeganba oo dadkii intay maalin yar adeega qaataan doona ay sidii adeegii joogtada hadda uu yaraaday. Haa, wuu imanayaa qasab. Saarad baa imanaysaa. Waxay imanayaa dee lacag la'aanba meesha jirta. Dee marka xanuunkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay naga nabadgeliyay aynaan weli arag ayaynu baaqay u yeelanaynaa. Taxadirna ha la sameeyo, baaqana ha la joojiyo. La waa loo baaqayaa, baalka looma baaqo cudurdee iyo masaa'ib looma baaqo. Ilaahay baa la baryaa marka tan oo kale dhacdo. Isaga oo dadkii uu kala xiray karoonahan iyo xanuunadan COVID-19 ee la sheegayo wadanka safar ku noqday, haddana wax saameyn oo badan kuma yeelan suuqa, waayo si wacan baa loo jeelay garoobiya, si fiican baa loo sabaa. Khudradda Itoobiya ka timaada, waxaan meesha ku yimaynaa dhammaantii Itoobiya ka timaada, wax saameyn oo kuma yeelan. Marka sixir bararna weli wax sixir barar ma jiro. Aad bay ugu duwan tahay rabaanadii hore oo haatan iyo suuqu uu camirnaan jiray. Marka maanta kale rabaanka baysan kale u soo dhowdahay, suuqu aad buu camirnaan jiray. Maanta suuqu oo sudac fiican baa laga dareemaya, sudac aad baa laga dareemaya, suuqu ma camirna maanta. Marka la barbar dhigo sanadihii hore, badeecadaha kala duwan ee dadka saaymiinta ahi ku asoomayaan sara kac badani ku yimi. Waxaan maadaama inkastoo hadda ayna Ramadaanta ay soo socoto oo aynan weli ma soo gaadhin, alxamdulillah rabbil caalamiin, haddana waxaan isleenahay in waa iska sidiisii hore uun bisha barakeysan ee Ramadaanna kulley barakadeeda iyo khayrkeeda wadataa. Marka wax dhibaatay insha allah isma bedeli doono. Khudraddan waa wadani imikaada saytuunkan oo kale leentaasi iyadu wadanka dibaddiisa ka timaada, afagaadhadan oo kale iyaduna xaggaas iyo wadanada kale ka timaada. Alxamdulillah waa iska sidoodii un xawlo wixii sidoodii u socdaan. Wax dhibaato oo hadda xagga khudrad ahaan may wax khudraddii iska bedelay oo hadda qiimaheedii hore ee sideediin bay ku socotaa wax iska bedelayna male. Alxamdulillah waa iska fiican. Telefishka caalamiga Star TV suuqa weyn magaalada Hargeysa.